jalaqsan oo maaragtay Soomaaliya ku dhalato halka joogto ma hatiin Sweden joogto ya anaga tignaaga baan walno Europe joogaan uma sirinne subhanallahi yaas barad igra la hada saaxiibade ma daabaatiin farantigeega ma baxsanow ma soo walaalay gabadha shugur ee ma ogtahay hal saxan inaa isku soo wada cunay oo fina dadti maani wara iga weeseen miya yaa hanta fresh kama iga weeseen islaami diyas barada wal walnaay ah meelahan kala hadalnaa sanida aroos socota habaayad aroos laba habaan ana aroos ma maray waa tan hada tan aqrijiyan saxda waa tan boqol dollar cidii loogu diri jiray waa in kanta loo raayo laba boqol cidii loo diri jiray waa in kanta loogu daro waxyaalaha oo ku darsoomay in laga caawiyo waa dadka saas waay walaa in lacagta loo badiyo at least lix boqol todoba boqol loo tuuro waayo haduu ilaahay wax nasiiyo maasha allah todoba boqol iyo lix boqol abow jaajar eefal masoo toogtido waa ku duceya masoo toogtido jaajar eefal labada jaajar guriga waa shaqeyna hay ma bixaysiin lix boqol oo dollar haddaad diri jiri todoba maa ka dhigaa wareede markaa lix boqol oo dollar dirtid todoba boqol oga dhig boqol ugu dar baadmooy alaabta xamarkaan laags inkastoo ree xamaroo aa gadateen oo niiga maad celinayo day alaabtan intaas bisay ku leedahay labarkeedana waa ku tusaa looka dis eedo taabashada inay saas kaaga degtaa la rabaa saas kalix ayada mujadid ayada waaye masirkeedhan waa qof weyn waatan alaabta irinta sibasgara waa kaasaa dabarka intaasaa loogu talagala fiir meeqa waa cabaayad soddon iyo shan ayga soo raadin shan beri aan kuu sheegaa soddon iyo shan cabaayada bajaaj habi usoo raacin waa soo lugo habi idhiimbo habi idhiim ma inta oo inta isku dagaalnaa waa kana saaxirta ha hadday tiraadiin dalabkiina oo bato diyaar farxiyo waa ku salaami my sister may laags cabaayad u qalanto waa fiir adoon gadanayn muu qalanto alaabta ureysa mukuu keenaane dunmadow saxa oo isdhimaynin intaasoo san aa haysanaysid wa ayaa lagu yiri yes budlan maxaa loogu diri waaye kaargooy abaa shaqeeye budlan meehe maruur laana u diraa meel kastaa u diraa maxay tahay budlaabadowday faadumana soo qabay gabar dheesay bal fiiri soo qab waxaan rabaa haddana hadda waa ku arkaynaa si toosa oka wa aanaga shaqaystaano saa u dhiidaano aawiyaa soo qabtaa yaa ku jirta fuk aadniga maa siisid aniga faaye aya sheeg saan kuu saaro sawirkeegaa ku dhufone sawirkeega ku dhufo
marka ku dhisato geeska saddex calaamadood ma kuu soo baxday? Waa ii soo baxday saddexdaas calaamadood ku dhufo. Hadda waa ku dhuftay. Markaa ku dhahantay calaamado oo cagaara ma aragta marka cagaar ma araga qoraal la arka mood blog qoraal ha mood waas cagaaradaas waxa dhan meesha jooga labada xabo ka maqan ku dar laba xabo waa wax maqanay iigu dar ma fahmin ma fahmin meeha wax af soomaaliya ku qoran anay fiir waxa ku dhahay dhageyso markaa ku dhufatay sawirkeega geeska waxa kuu soo baxay dhibco dhibcahaasaa ku dhufanay badhamaa kuu soo baxay cagaar ah badhama ma arkin inaa deer magacyaa ii soo baxa meel kalaa taabatade waa inay soo baxaan ahayd abni kan maahan haa abni haa okay ku dheh marka sug marka okay ku dheh inaa isa arkaa may weli wax ma iseenin oolaan ku galshi haa waa ku caawi lahaa dadkan kuu soo qaqaba lahaa noo su-aalooda u ka jawaabi lahaanmudaan ku saaro inkaaraa dhacda ma joogtido adduunya waaye ma joogtido waa jooga hadda may maqlee haa joog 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 ma fahmaya kan wasaba u fahansiina joog dhulkaa dhabdhe dhulkaa dhabdhe waa cabsada meeloo ila galgale maasha allah walaashay ii warsee tahay waa fiicana jimco wanaagsan jimco lamid ii warsee tahay horto xaaladaada tiktok miigu taqaanidi yah tiktok miigu taqaanida ii waran waa fiicana tiktok maxaa ku keena meesha cadaabtaa ladhahaye bismillah kuba oobisma faadumo bis war maogad adiga baas anaa bdas cadaabaya be maxaali cadaaba ani ii war faadumo maxaa hesaa cabaydo ma keentay meesha kuu saaran inaan kuu soo duuba labada meesha labada madax amniga mala dhiiba qofkaa lagu dhuftaa fiiri meesha aa muudka galaysaa kuu tilmaamaa dhinacaan ma aragtay markuu tiktok qolka saas kuu furan yahay waa hool waaweynoo ii diro ee tuur iyo bal lambar kale ma haysaa lambar kale taleefon kale ma haystaa kistaro suga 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 gooniya ii baraysiin hadda ay boobsiinna kistoyara meehan ka boobootaya bootadaa iga xirinna ree balaayaal jooga ila jooga ila jooga balaaya ma jirto ada balaaya ma jirto caruurteeda ee taqaano aniga ay taqaano faaye faaye gabadhaan dad lamid maaya waxa meelaha kuba barata kuma jiraan naagtaan cunta asoo soo cunay naagtaankaseesaa waakaasa waa dadka asoo soo jabnay waa dadka ma aragta markay arkaan dahaan xalaal caleeg damay waxaana furanahay saacadka bacdi waa xireyna anagaba waa dadka ma aragta marka arka dahaay waa lagugu qaldamayhorta aniga aniga aa wax weydiiya ma isugi kartay faadumo dwanaageega in la sheega aa ka dhumaa miyaa gabaray waxaa weydiinaa faadumo ma delivery kusoo dirtay boosto ma soo saarboosta lagu soo saara xaa kugu dhacaysaamoda markaa kuu sheega walaabay kuu soo saaray lacag ku dirso igu ciyaarna faadumo maxaa dhahdeed waa soo diri kara maa dhahda waa kuu soo diri karaa haye maasha ani waxaan tagihiinana ma gooyaana hala tartirsanina waxaan ku iri naanigaa soo baxaya 20 kiilo camal wax ee xataa usoo dhiiban kartaa ii soo dhiibana adeeg haye yurubi adi wasaabka ii soo gala anigana baayo gabdho sweden alaab iga gatay wasaabka ma ogaadaqeybta waddankan kuu soo gala qeybta waddanka adiga aad joogtid ma haayo fiiri fiiri shumay ani lambarkayga ma haysaa yurubey maama isko rabto daruufaysan dhaay ku dukata rabto waay masha walaashay khayr allah kusiiye aniga maafaay shibbis aan deganaa macaan badanay shibbis lambarka meeshaan ku yaala iga soo wac iyo lambarka meeshaan ku yaala iga soo celita Thank you.
هذا هو المكان الذي يحصل عليه كما انت لغودي لو ارمدي كرتا وحاس لالي خبتو ساس لغو استاغا الهي بان كل نارتي اذيق وابلان ديرين كرتا با هل هبينا جيفتس لغو دفنا دا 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 ما هاكو دا عددك عيلان ممكو جرتي دي اولايس كويغا بحاني ميلا هاتي شاكي كربا او هدا هاتي انا اسكو فوضو دينا ايو انشاء الله مرقاش قدام سيلو وفرقا ايتو تاني واحد ارتوا هاوين دارو أما تراجل نقطة تراجل دا نقطة وهي لا العادي تراجل ما قص تراجل كليها بيني هي هذا أنا محمد إنسان محمد والله ويا تراجل